iyadoo weli sii badada ita saameyntii khasaaraha ku dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu isugu suubi xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose, taasi oo jarta haddana mayar dadaalka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed aan ku gurmada ita dadka fatahaadda say dhibaataytay. Xaawo Sokor Cali, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, way ka baaqday in la gurmada shacabka degmada Afgooye. Wali fadaana in shacabkaas la gargaaro, dadkaas dhibaysiin, dad geeka aan surug ma ay indhiyo iidaysadaan, dad isiin baargaha jamanateed iyo biyaha ku biyeen banaanka dharaaran. Marka wali codsadaana dhammaan shacabka Soomaali meel walba uu si rooga inay dadkaasay tii la gargaaro. Saas oo kale dadka dibido jaraan in meel la raayo dadkaas aan gargaaraan. Gabdho badan oo wali jaraan gruubo ka jaraan oo Soomaaliyeed meel walba iyo roogaan. Hansuu biyaha ayaa meel la raayo gargaar badan beesaha dhiibahaya akoonno furni akoonnadaas beesaha ka shubahay. Dadka hadduu ku qayb qaadahayoon wali in ka badan 900 gabdho in ka badan gabdho Soomaaliyeed qaybo shishal gadiisan gruubkaas ka jaraan wali tabartii oo dhiibahayaan. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan wali ku codsadaan in ilaan walba uu isku bilaabo contribution-ka. Gudoomiye ku xigeenka dhiniga maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Dr. Yuusuf Barre Maxamed, way shacabka reer Baydhabo ka dhiirigeliyay in iyo garab surmaan walaalasha Afgooye ka tabaalaysan. Runtii ha abaabule barnaamijka gurmadka fatahaadaha degmada Afgooye. Runtii weyb waa maxay ahayto musiibo rabaani ee waaye, natural disaster waaye. Marka maxay ahayto si isaga aragteen intii oo Afgooye guri walba biyo gala oo laka dhibaatooda oo dadkii meel iyo surumaan waayaan, arrintaas weyb waa nimcada Ilaahay, roobabka Ilaahay ninsheenayaa, weyb waa consequence-geeda waa alxamdulillah, Ilaahay mahad naqaana. Laakiin way ku codsaday dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan meel walba oo adduunku roogaan inay lahangurmada dadka maxayto ka dhibaatooda Afgooye, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed way baa lahaa isgurmada, han isgurmada. Deegaanada kale madii fatahaad iyo musiibo ku dheeda way baa dadsho anqeyl dhaamiyayaan, adduunka meel walba la hadalayaan, waana han isgurmadayaan. Markay ku codsaday dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan meel walba daafaha adduunku roogaan, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, inay arrintaas gurmadaan. La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, dhinaca hanraabtii xaquuqul aadanaha, Marwa Aamina Maxamed Mursal, way dheer ka dalbatay in dadka Soomaaliyeed iyo Onghiiliyaan dadka masaakiinta dhibaataysan. Marka waxaan rabaa fursadda inaan kaga faa'iidaysto, gabdho badan ayaa mataqaana 48 saacadood gudaha intaan la gaarin oo mataqaana ugu horeysa gudoomiyeena Shukri Maxamed Afrax oo gabadhii oo Soomaaliyeed oo idaacadka hadasho ugu horeysa ah, gurubaha waa badan yihiin, murgooyin oo madaxweynayaal hore qabay ayaa ku jira. Marka kulligeen waxaa idin leeyahay mataqaana waajibkiin ayaa gudatan aad iyo aad umahadsantihiin walaalayaal, oo annaga mataqaana sideedaba mataqaana gabdhaha Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa xalay annaga ma aan la seexanin, soo taagtaaganahay intaas mataqaana markii la addimayay Shukri Maxamed Afrax mataqaana khadkan ku wada jirnay aniga iyo Xaawo Sokora. Marka walaalayaal, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Mataqaana Koonfur Galbeed waa lagu yaqaanaa markay saal oo kale dhibaato u dhacday inay dadkeeda ay soo istaagaan. Waxaan leeyahay mataqaana amniga iyo ammaanka labadaba aan ku dadaalno, wabillaahi tawfiiq. Wasiirka wasaaradda uqaafta arrimaha diinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Sheekh Cabdullaahi Baardheer, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in muslimiintu is caawiyaan weysankan hadow. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mar walba shacabkiisa u danqado, mar walba shacabkiisa ka fakero, mar walba shacabkiisa u soo jeedo oo saacad kasta ku fakerayo inuu shacabkiisa uu horumar gaaro. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Allah ku xifdiyo, Allah ku dhooro, cimrigaadana Allah noo raajiyo. Maxaa la yidhahdaa, intaas ka bacdi sida boorkan gadaasheen ka muuqda u jeedaan, waxaan intii iga horreysay oo walaalahoo hadlay oo gabadhay iyo maxaanku leedahay ragba leh oo mas-uuliyiin ah ayaan la qabaa. Waxa aan ka hadlayno oo qof walba oo reer Koonfur Galbeedna maanta danqinayso waa dadka walaalaheena oo jirkeena oo dhacaankeena oo dadkeena ah oo biyaha ku dhex hooyanahay oo biyina ku dhex jira biyo cabaan haysanin. Marka dadkaas ayaga ah, qof kasta oo muslim ah, gayru muslim ah, oo dhibaatadaas ayada nagala qayb qaadan karo, waxaan leenahay soo dhowaaw, waa kaalmadaada iyo garabka istaagaada u baahanahay. Ilaahayna dadaalka la wado, dadaal khayr qab Allah nooga dhigo. Maxaa la yidhahdaa, intaas ka bacdi haddii aad jeceshahay waxaa la iska soo qaadaa sida adi aad tahay maa sida cagsigeed ay tahay. Haddaad jeclaan lahayd, haddii maanta adiga ay ku qabsan lahayd Afgooye, maxaa subin lahayd? Biyaasina ka dhex baxdid oo si alla si qaylo dhaamaysid ma jeclaan lahayno?
واحد هي سيد مركز دتك سيد أقول بحل هين إلا مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد رسولك صلى الله عليه وسلم مسلم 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 قالوا حوي هاي حلم دي هاي هل جرو كله إذا اشتكى منه عضو هذا هل حبين حنوسته تداعى له بسائر الجسد والحمى أنت كلا جيرك هذا فرتاس لقاقب تك جيرك هذا وصل حرونا سما فرتاس أنت كلا وكو أنت مسكنا في ذي لكن جيرك هذا سكر ولا مديه مركا وحواي رنف قوي وحبانا لو توصى إلهي أنا رت مركا رويدي سنة نائن محل هذا مصيبة داس ونوصل لأنه نقد الغاضة إلهي سبحانه وتعالى ذاك كان نقد أنا جرو حنا لقرا بقى سير شلنا لقوي قيني وخاصة دقمنا بيدودت كجوجو وحي لقوي قينا لقرا بقى علي الياس عبد الله ورباهنت الدولة قولت كونفور قلبت مقالة بايدو.